كوتشوانا مديرو قاون اسبايس يقول كسو بيري شو اول لوحه كيسخين ترين تنت السومالن اما كان لوحه كيسخين تلتاك حدي دور ستيل والد كيلو يالد كيلو كرسي عاير مبنية او ان مرن يا هذا اللي عامل لك كلمه مركا كوين بدا تدي له تجي مشارك قضيه قلت كسينا ايه اكتب بين مكانك سعود دينا عري مركو ان مدحنا جمهورج دبتو بحي ما انت نلقى بديني تبني كل كا ما توكل عين بهدم واحد عسلي برا صاحب كلكا واحد عسلي كي حاجه ان كل واحد سوينا واحد عسلي وسيربل حلبان هوري مهد محمد حاشي او كميدا ها غولها ديغان كي غبلي او ريس سيجار سين اي تلفزيون كا عودكا بريغا افريكا ايا كا هادلي ماركاسي اي غوانكي كاسو بحاي gudida beelaha bariga burcadeegta kaas oo sheegay inay dhisayaan mushaarax madaxweyne xisbiga wadani ee dhinaca kalena waxa uu ka hadlay mayorka caasimada Hargeysa oo maanta markaasi kamid ah dadkii soo dhaweeyay mushaarax madaxweyne xisbiga wadani markuu magaalada Hargeysa dib ugu soo noqday hadaba xidibaanka oo arimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri aad iyo aad iyo aad faraxay ugu badalay markii jiray xalisto markii aan daawaday aan dhamaan umada Soomaaliland wax garas kulna oo ku faraxday in go'aan ka qaataan in beerweynta habar jecelo oo boqolkood iyo suldaamadood iyo uqaashood ay hoggaaminayaan awl la waxa ka shaqeyn jireen danta Soomaaliland imika la waxa ka shaqeyn jirtaanka Soomaaliland iyo in amaanka iyo in isbeddelka Soomaaliland ka shaqeyn aad iyo aad loo ugu mahadnaqaya in waxaan leeyahay bulshada wax Soomaali wax jirada adiguba aqli baad leedahay arr maxaa dhaama maanta in xisbigii kuniye qof kasto oo wax garada qof kasto oo garaad leh qof kasto inuu dalka iyo mustaqbalka dalka iyo inta uu fikirayo wuu ka soo cararay kuwa joogana muddo yar oo gaaban isbahaysi kale kusoo biiray shuu walaba rag badan oo jira aan wada hadlay oo mas-uuliyiinta waaweyn ee xisbiga kulmiye ka mid ah qofku oranayaa maanta xisbigaygu waa okay sidii berigii hore ay dhiigood u raaday maanta ma jirto qof kasta oo muwaadin ah oo reer Soomaaliyeed ah dhiiggiisa wax raacay isbeddel doonka waxaan leenahay ilaahay waxaan ka baraynaa inuu doorashada nabadgelyo oo inoogu dhameeyo xisbiga kumay waxa leh haddii doorashada waa lidi keenaya lidi ka helo kursiga ayar banaya oo muran iyo hadal iyo xamid noo keenay waayo iminka waxaan hadii jir shaashada TV ka arkaya qofkii qof kuwii xilalka hayay kuwii xisbi xukuumiga ahaa oo meelaha ka caytamaya ka iyo tamaya boorar ururo kale iyo xisbiyo kale ay leeyihiin ay rinjiga marinayaan oo ay sawiriga ugeynayaan waxyaalaha waa waxyaalihii qofka aan xilka ahayn suuqa iska jooga ya uu ku dhaqaaqi lahaa laakiin ma aha xisbi xukuumi wax kusoo anu waxaan ka tisnaan jiray xisbigii udub maalintii nalaga bedinayay tabni kalka amaantoo kale ayin baahaydun waxay iscasilay bara saaxib kalka waxay iscasilay kii xagga iminkana waxaan sugina waxay iscasilay usiirebel waxaas casilaya gaasmeer waan looga barto oo isugiya xukuumadda kulmiye qof maanta laabta u sii daayay ma jirtan lahayn waa madaxweyne dhaartu kuli ka maqantahay madaxweyne dhaartu kuli ka maqantahay weeyaan markaad eegto horta wax kasta ilaah khaaliq qaba og laakiin markaad bulshada Soomaaliland iyo dadka iyo markaad isqaabka loo soo dhaweynayo adigu wax jeesaa inuu ku xisaabsamayn maadaama shaqsi bulshada ku dhex jiranahay kuwa ugu dhow kuwa madaxsooyada dhex jooga ayaa kula wallahi codkii wax weeyaan muxuu ahaa isbeddel doonka ciran siinaya marka kuwii madaxtooyada dhex jooga mushaarka qadniyaba codka siinaya ee ag jooga imikaa ka socda dhinaca carare markuu madaxweyne jamhuuriyadda dabadda baxee herde maxaad u malaynaysaa ummaddii kale dhibanaydna waxa weeyaan dadka dadka horta beeraleydii hadii jeer aad wadada aad u aqli badan dana ugu garanayaan waxay og yihiin laylo halkii socoto tii horena waxay ogaan laydho halkii socoto oo waxay raaceen kulmiye maanta waxay arkayaan laylo halkii socoto reegidili
بقول كيلو تدلاتن ووداني وحيرة باستعون كم وياني إن والله لقوا فرحوا أدي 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 مايركو إن وماركا حيستا أقبل يدا إن برشدة عاصمة دهر كيسة إن كلسوب حي أركي أبد وتر بدنا إن محوها إن حل ما كسبها وعودك ما أنت هاس أو برمك أتكذي إن ما يركو تاجرية برشدة يسهاك تاجرته برشدة الرجال يسهاك كيو بدن تاعي هل كاسو ما يركو مريا وايبور وبرشدة دورتي ما شاء الله سود هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121